ما أنت إن شاء الله تعالى هل كان واحد دوننا إنه نكف كشاع إنه حفلة دي والسياسيات كيفتين يا هو الرئيسي مع المان صوص على يعني حفلة دني ما همركي هو الرئيسي ومركي أفراد إما كأي أي نشاع إنه والسياسيات كان يفتين مركي هو الرئيسي واحد هيد كوني يسقال بقول إياه كوب إياه أحي هيد كوني سقال بقولي كوبي تونكي ما لابد يكون يكوبي تونكي بعد لابد يكون يكوبي تونكي وحها أوركي وجوه رئي ورسا سيدا مركو سيلان يكون واقعي إن لفور رئي ورردا وكله قليه شيء كأن جبوسية رجع لم يدها رجع وجوه رئي وجوه رد واقعي ما كم يدها ورسا سيدا كاس حفلة داسا هوري واحد نكون قبلنا هوتيل إمبريال هرجيسا دمان قبلوا أودن نويك ولا دعالي wuxuu ka mid noqday nasiib wanaag kama mid noqonin ururadii soo gudbay ee u soo baxay xisbiyada qaranka kuwii hore buu ka mid noqday alxamdulillaah ma aanan dhigin rajadii iyo dadaalkii waxaan u dadaalay in badan in aan dastuurka la furo oo lagu daro qodob oranaya inuu tartami karo musharax madax banaani taasan in badan u ololeynay oo baarlamaanka qaar badan kala kulmay siyaasiinta qaar badan kala kulmay xukuumadii hore kala kulmay si marka xeerka yani loogu daro dastuurka inta loo furo ma suurta gelin nasiib darro hadda waa markii imka noqonaysa xafladani waa markii afraad ee aan shaacino astaanta iyo calaamada urur siyaasadeedka iftiin afar bilood ka hor waynu ku dhawaaqnay lix bilood ka horna waynu shaacinay imikana waa tii afraad aynu shaacinayna hadda urur siyaasadeedkan waa urur Soomaaliland ay ka wada dhirigsan tahay ilaa koob iyo koob ilaa 1900 iyo koob iyo 10-kii 2019-kii waa urur siyaasadeed laga wada dhirigsan yahay dhamaana ku wada jira taariikh nololeedka bulshada Soomaaliland sida media iyo social media-ha iyo YouTube-yadaba in yar hadaan idin kaga celiyo taariikhiisa waa wada haysaan in badan Soomaaliland way haysaayeen taariikhda urur siyaasadeedkan waqtigaas la aasaasay waxa loo aasaasay tiirarku loo aasaasay way fara badan yihiin laakiin laba ayaa ka koow ah imkaan soo qaadanayna labadaasi waa labada ka muuqda astaanta ka hooseeya ee ah sareynta cadaaladda iyo baabinta qabyaaladda labadaas oo maanta bulshada reer Soomaaliland aad ay ugu ooman tahay aadna ay ugu haraadan tahay runtii waxaanu xisbigan uu doonayaa inuu rumeyo rajadii iyo riyadii iyo hamigii iyo higsigii inta badan Soomaaliland siiba dhalinyartu ay ku riyoonayeen oo ah inay helaan door ay ka qaataan asxaabta siyaasadda iska dhex arkaan ururada siyaasadda hoggaamin karaan waqtiga in badan waxaan ka hadalnay dhalinyarada inay tahay cududoodu aanay u muuqanin maadaama 75% ay tahay dhalinyarada wadan ay tahay cududa wadanka dhalinyarada ay tahay 75% waa dhalinyaro cududoodu uma muuqato waxa lagu kala qobqobay waa qabyaalad iyo qoloqolo wax badan bay qabsan karaan qabyaalad haday midowaan dhalinyartu ay fahmaan inay ayagu yihiin mustaqbalka wadanka inay yihiin inay wax qabsan karaan niman hadlin habartiina qadisa baa leeyahay dhalinyaro aan ayagu wax dhacsanin urur samaysanin community samaysanin isla kaashanin fikirkooda aqligooda tamartooda xoogooda dhaqaalahooda aan isu geynin oo ka bixin qabyaalad iyo qolqolada waxba ma qabsan karto waxa loo baahan yahay inuu bedelno oo ururkan u taagan yahay inuu bedelo siyaasadii gabowday ee siyaad bare ee 60 sanadood wadanka lagu soo maamulayay taas oo ilaa hadda saddexda xisbi qaran madaxdoodu ay ka mid yihiin kuwii la soo shaqeeyay xukuumadii hore ee siyaad bare ilaa haddana siyaasadda ay ku hoggaaminayaan waxay tahay qayb iyo xukun una ogol inay sidaan dhalinyarada Janiskooda waxaan leeyahay waqtigan waxa la joogaa waqtigii dhalinyarada Janiskooda la siin lahaa waxa la joogaa waqtigii la dubin lahaa deerka qabyaalada waxa la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa qolqolada iyo qabyaalada ee jacaylaysiga waxa la joogaa waqtigii ay fahmi lahaayeen dhalinyartu inaanay ciidina u maqneyn aan la u qodneyn oo ay ka gudbaan yani caqabadahan furaha badan ee qabyaaladii qolqolada ayaa lagu hordhigay tayna ka gudbaan buu xisbigan iyo ururkan u taagan yahay insha Allahu ta'ala ururka barnaamijkiisa hadaan laba kelmadood idin ka taabto buu leeyahay barnaamij waqti kale aan soo bandhigi doonaa in badan aan kaga hadlay miidiyaha buugiisa barnaamijkiisa waxa ka mid ah wax la yiraahdo sabca mucjisaad ama wonderful zaman wax la yiraahdo waa barnaamij madaxweyne adduunka soo maray hore aan u qabanin oo insha Allahu ta'ala aan qaban doono si dhalinyarta inta badan waqtiga loogu lumiyay waqtiga badan ee wadanka lagu lumiyay 60 sanadood si sanad yar gudahood insha Allahu ta'ala aan ugu gaarsiino barwaaqo sooran iyo horumar taasina waxa inaga xiga oo kaliya insha Allahu ta'ala aqbalka Ilaahay ba iskale
inaga dadaal baa laga naga rabaa sida aynu u rumayno hamigeena iyo higsigeena iyo fikirkeena iyo rajadeena aynu u gaadno u rumayno waxa la naga rabaa dadaal wax wada qabsi iyo iskaashi baa la naga rabaa iyo isu tanaasul insha Allah ta'ala iyo jacayl ayaa la naga rabaa hadeen dhalinyarada nahay inaynu mid noqono waxa aynu arkaynaan hore idin ku sheegay in siyaasiyintan gabowday ay ila 6 inay soo taagnaa inaan janisno ogaleen waxa weeye oo ayna leeyihiin waqti markasta waqtiin u bixi barito waxaan markaa inta kaga sii gudbaya hadaan halka idin kaga gudbo barnaamijkeena xisbiga insha Allah waqtiga bay soo faafasan uu ku jiraa media waqtiga badan oo kale waynu ka hadli doonaa buugana markii soo bandhigayna insha Allah xaflada ka wanka balaaran ayaynu ku soo bandhig doonaa insha Allah ta'ala waxaan kala doonaa inta aan ku daro imka bariga hore dadka waxa la yiraahdaa كل سمن لها رجال بيتها عرفت وقت ولا برهق بولي واحد ما ده رج جيمك وقت كان شوقي وقت كان رجيسي إن أنا والله يفكر يا خوري مري يتدور إن أنا الصمين إن أنا تاي فكر كيسو هب الكود إيه هب الحات دي هب الحماة تاسو أي مكبر جوهر اللي عارك تشري إن لو قب صدر لول كله ولا جري قب صدر كو قد ما يصير لكن هذا ما أنت ورسيا صدر هذا دي يا مقعية دي يا صامي يا لوجي أي لهاين قار لا دون إيه إن لو قب صدر تاسينا وحوي وحيا وحي كنت تاسينا تام قف كاسينا إنه هاي قف جونا تشرا جرات كيسونا أنا دم يسترين gaarsiisneena waxaan u sheegaynaa inay baantay maadaama oo sayn iyo calaamad iyo xisbi looga horeeyay uu doonayo oo uu ka warhayo ilaa kama maqnay Soomaali maanta ay caalamka dhab ah gogol ku wada fadhiya marka la kama qofku uu arkay wixii dhacayba marka taasi maanta waxay keentay in ku qabso ku qadimaysay inay soo gashay loogihi iyo maartay calaamadihii astaamihii ururada ay lahaayeen waxaan u dardaarmayaa dadweynaha shacabka Soomaaliland ama siyaasiyiintaba ciddii jiclaato loogadan cidda jiclaato loogadan iyo astaatan xisbiga waxaan leeyahay welcome ku soo biira loogama baahna wax kale welcome kamid baa tihiin hadda jiclaataan waa la idinku soo dhaweynayaa laakiin wax kale la idinkama yeelayo insha Allah waxa jira Soomaalidu arqo iyo aqoon gaab dawac u leey ka walayn arqo qofka aan garanaynin haduu marka roob helo libaaxa bulbusha qoyda dabeytana qofka aan garanaynin wuxuu moodayaa dawaco dhagadu u qaadanaya erbi soolanaya waxa la isamaa arinku yahay bidaar isbiq bay ku dhag kugu gashaaba layri waxaan uga digayaa cid kasto cid kale aniga oo kaliya maaha cid kasto cid walba ku xad aan doonaysaa inuu ku xad gudubto in marka hore ilaahaydana uu noqoto aragtana yaani inaana waxaan u soconaynin marka waxaan u dardaarmayaa qof kasta wax looga baahayo qof kasta hami siyaasadeed leh inuu barnaamij cusub iyo ra'yi cusub iyo fikir cusub iyo aqoon waxaan hore loo arag inuu ku soo kordhiyo loo baahan yahay caalamka sida iyada soo kale aanu soo qornay barnaamij soo diyaar garay sabac mucjisaadka ayaa loo baahan yahay looma baahna ku dayasho iyo koobi gareen looma baahna isku dayasho damac ma leh insha Allah ta'ala waxaan u dardaarmayaa imanka shacab weynaha reer Soomaaliland iyo dadaryan siiray iyo dhalinyarta dhalinyarta waxaan leeyahay iyo shacab weynaha reer Soomaaliland maanta waxaan u baahanahay waan ognahay durufaha siyaasadeed ee waqtigeena ugu xeeran abaaraha jira waxa jira maxay tahay colaadaha reerheena ka jira waxa jira maxay tahay roob la'aanta waxa jira shaqo la'aanta yaani waxyaabo durufo fara badan xaqii waxbarashada oo tayadeed aad u hooseyso aan doonayn in mustaqbalka aad ilaahay inagu guuleeyo inaan 100% laabno oo ardaygu markuu kasoo baxo jaamacadda inuu isagu ciiskii wax u xiqtaa u sameyn karo isagu wuxuu noloshiisa ku dabaro kula soo kordhin karo wadanka wax cusub ayaan u gaarsiin doonaa tayada tacliinta insha Allah caafimaadka sidaas leeg ayaa waxaan u gaarsiin doonaa standardka caalamka ama mid ka sareeyaba waayo waxaan la gaari karin ma jirto wax culaysi ma jiraan laakiin haddii aad isku culaysiiso ama istiraahdo ma gaari karaysid waligaa yalla gaari karmaysid hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland